وزيرك وزارة حنانا حولها درتي داقة جمهوري دفدرالك الصوماليا وزيرك حنانا حولها درتي داقة دولد بنتلان وزيرك حيانا ذا بنتلان وزيرك حيانا كيو أغاسمان بها ساحبة ذلك وزيرك حنانا حولها سيدها قلمدك كونفور قلبات يو هيرشاميلا أجسمياش عافماتك حنانا حولها خلوا ذينا ذا شغالها يخلوا ذينا ذا وزارة حنانا حولها أي بنتلان صحافة ذا هي مرت شرف ككلا يعني الإدوب إن هي أدفع وبرامج كان بنتي تابق لي سي حنا جبوا سلام يا مركز سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي وحنا رباسي قارا مركز رأينا قوم هتعليو صاحب أنا وزير كينا وزير حسن إيلاي ورنتي برنامج كان بدون صوص علي يو طلقات بدن يا شاسي وشقويين بدن يو خولة بدن كجري تاسو موجن إسا إن وزارة أي لم ينضغط عن مكهر مرت وزارة هذي قيلا وزارة هنا حولها ووزارة أقول مقوين بركي الله في ريو وزارة هكجر دولة الصومالية سبب طاقة dadka Soomaaliyeed waxa ku jira waxa jiraa cad iyo caano cadkana waxa ku yimaada xoolaha caanahana waxa ku yimaadaan xoolaha nasiib darro sa markii dalka dawladda dhexe meesha ka baxday waxaad moodaa in wasaaradii ay hoos u dhacday waxaan ugu mahadcelinaynaa hay'adihii ka shaqeynayay muddadii gaabkii ay jiray dawladda dhexe meesha ka maqneed oo runtii gaab fiican soo buuxiyay wasaaradda xanaanada xoolaha saameen iyo aqabado badan baa ka jira aqabadahaas oo ugu horeeyo amni darada ka jirta qaybo ka mid ah dalka isbeddelka cimilada iyo dowlad dhisidda Soomaaliya oo weli aan taabagelin halkii la rabay aan gaarin sidaa daraadeed marka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland waxaa ka go'an in dadka Soomaaliyeed xoolo dhaqatada ah ama xoolo raacatada ah la hormariyo xirfadahooda loo sameeyo suuqyo lana baro sidii ay ugu faa'iideysan lahaayeen kheyraadka xoolaha Soomaaliyeed waxaa jira caqabado kala duwan oo horumar badan la sameyn lahaa hortaagan waxaana ka mid ah caafimaadka xoolaha oo sidii la rabay aanan ahayn weliba sanadihii la soo dhaafay daweyn iyo ma jirin tallaalka xoolaha hoos u dhac weyn ayaa ku yimid taas oo sababtay coronaviruskii adduunka qabsaday iyo isbeddelka cimilada oo joogto noqday caqabada labaad waxay noqotay isbeddelka cimilada taas oo sababtay abaaro isdaba joog ah sidaa la socotaan dadka Soomaaliyeed oo reer guuraaga ama reer miyiga xoolo dhaqatada waxay ku tiirsan yihiin roobabka roobka ayaa wuxuu soo saaraa daaqa caqabadii isbeddelka cimilada waxay sababeen in roobab iyo xilliyadii loogu talagalay aanay da'in sidoo kale waxaa barbar socday ayax oo isna ku degay deegaano badan oo runtii xaalufiyay xididadii iyo daaqii soo bixi lahaa caqabadaha taagan oo hadda inta badan laga hadlayn oo daaqa saameeyay waxaa ka mid ah ayaxa oo runtii markii meelaha qaarkood roob markay ka da'een ay soo bixi waayeen daaqii loogu talagalay ama xoolo cuni lahaayeen sababtoo ah ayax ayaa ukumo ku reebtay deegaankiina xaalufiyay marka arrinta laftirkeeda wasaaradda xanaanada xoolaha heer federaal heer state in aan waxaan u baahanahay siyaasad ka yeelano oo halkaas wax laga qabto dhibaatooyinka dhacay waxaa ka mid ah biyo la'aanta annaga Jubbaland ahaan abaarihii la soo dhaafay sanadkii la soo dhaafay dhacay sanadkanba waxyaabahan arrin waxaa ka mid ah duurjoogti inay soo weeraraan dadka reer guuraaga ayagoo biyo raadinaya sidaa daraadeed waxaan u baahanahay wada wasiirada kale in aan wax ka qabano loo sameeyo waro loo sameeyo duurjoogta sababtoo ah xoolahay ka mid yihiin caafimaadkooda iyo noloshoodaba waxaa ka mas-uul ah wasaaradda xanaanada xoolaha in loo sameeyo goobo oo ammaan ay ku heli karaan dadka aan waxyeelo u soo gaarsiin karin in waro loo sameeyo oo meelaha deegaanada fogfog ee aan xoolaha tagin in sida libaaxyada oo kale loogisida iyo xayawaanaadka kale oo deegaanka runtii u roon in loo sameeyo waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxaan u baahanahay in la yareeyo khataraha abaaraha socda waxaan u baahanahay marka hore emergency ah jiro emergency-gaas wasaaradda xanaanada xoolaha inta badan waa la agmaray hay'adaha qaarkood aan la kulanay waxay noo sheegeen markii abaaraha ay jiraan inay dhahaan dadkii baa dhimanaya xoolo waxaa laga qabanaya
وحنا مهم أين لوجادو ده أنت يسنتي من كهر حالها دينتا حالها دي اللي بتبادي ده كله بتبادي ده أنا لكن مركي ده حالي صار دينتا كنت بتدك إلا اللي راد هو اللي بتبادي هو يعتكان إسا ده قصة ماليات ما دام أيوب بديه ده حالة غطاء حرفظه هذا بحيث كتير سينهين رشة حالها أو اللي بقادو اللي تا ده كي مركي حالي كده ما دام بحيث سوء هذا المجالوين كحلو سمي أي دي بي شقمة يقانا أفكي حرفته يقانا وحوالها سيدا تردد مقالوين كي سوء بحدافيان دلك شقل لعام بعمبا كي جرتو هيو من كبه تلك إلهيان اللي يمفع يستو سيدا تردد وزارة حنانة وحوالها شركة انتو سعود وحن بهيبا إن الله هلو دادكي أباروه ساميين وحوالها كده ماذي ديبود الجن الله سميو ريستوكين الله سميو حوالي اللو إيبيو انت أبارتو سعود وزارة حنانة وحوالها وحي تجابيسي مشروع اللي رادو ريستوكين oo Soomaaliya ku cusub ee mashruucaas dadka xoolo dhaqatada markii abaarihi ay saameeyeen xoolo meelay geeyeen ay waayeen suuqna ay waayeen ayadoo kaashanaysa wasaaradda hay'adda FAO oo runtii aan u mahadcelinayno doorkii ay lahayd waxaan u sameeynay dadkii xoolo dhaqatada ahaa xoolo ka dhamaanay inaan inta guriyadooda ugu tagno aan ka iibino neefka xoolihii baras macquul ah oo ay ku heli lahaayeen markii suuqa caadi ahaa inaan kaga gadno isla neefkii laga iibiyo qofkii isaga oo cunayo cunto looga dhigo lacagtiin uu qaato si uu xoolaha kale ama haday u baahdaan dugo ama u baahdaan waraab ama daaq kale oo yani cunto u baahan ugu iibiyo marka arinta laftirkeeda xilliyada abaaraha waa arin u baahan in guud ahaan Soomaaliya laga hirgeliyo oo dadka inta xoolaha ka dhamaan lahaayeen loo badbaadiyo arinta kale ugu muhiimsan waxay tahay in aan xeerar kala duwan aan soo qaadano ah emergency-ga laga jawaabo dadka markii abaartu saameeyso waxa lagu caawin kara deegaanadooda ayagoo jooga dadka reer guuraaga ah hay'adaha waxay ku caawin karaan ayagoo deegaanadooda jooga xoolood haystaan muddo laba bilood gudahoodana roob iska yimaado oo recovery fiican baa dhaco laakiin xoolo dhaqatada markii loo sheego in abaar ay jirto xoolahiina way xaraashaan ama way ka dhintaan magaalooyinkeena soo galaan siyaasad la'aan iyo ayadoo wax u jeedaan jiray sidaa daraadeed wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan u baahanahay inaan ka yeelano siyaasad midaysan oo arintan looga hortagayo dirta wasaaradda xanaanada xoolaha dirta iyo daaqa leeyahay dirta in la ilaaliyo waa ilaalinta daaqa daaq hadii la ilaaliyana waxaa la ilaaliyay cuntadii xoolaha xoolaha hadii cunto ay heystaan waxa adkaysigooda badanaa immunitygoodu fiicnaanaya xanuunada tirada badan way yaraanayaan sidaa daraadeed waxaan u baahanahay silsilad inaan sameyno oo isku xiran value chain sidoo kale dadka Soomaaliyeed waa dad xoolo raacataa xoolo dhaqata ma aha oo waxaad moodaa qofka neef ariga markuu soo galo tusaale ahaan markii la gowraco waxaan kala baxnaa kaliya hilibka waxaan turnaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa adduunyada waxaa looga faa'iideystaa neef markii la gowraco xaragiisa laga faa'iideystaa dhogortiisa laga faa'iideystaa cijihiisa laga faa'iideystaa lafiisa laga faa'iideystaa waxaa laga yaabaa qofku markuu gado kiilaadku uu cunayo intuu tuuraa inay badan tahay sidaa daraadeed waxaan u baahanahay weliba aan u soo jeedinay wasaaradda federaalka inay gacan weyn ka geysato in xirfadaha dadka Soomaaliyeed value genes gaama silsilad cuntada horumarin lagu sameeyo sidoo kale caanaha in la horumariyo caanaha subax markii la soo liso galabkii way isbedelaan waxa la sameyn karaa qaboojiyaal inta loo diyaariyo ama warshado yaryar manufacturing kara lagu sameyn karaa waa raw materials lagu faa'iideysan karo siyaabo kala duwan waxaan u baahanahay marka guud ahaan in dadka Soomaaliyeed shaqo abuur waxa ugu filan nolol waxa ugu filan in wasaaradda xanaanada xoolaha laga shaqeeyo shirkaana inuu noqdaan rajaynayna insha Allah dadku waa tarla oo saddexdii bilood mar dhaco aad baad u mahadsan tihiin warar kala jiri doona laakiin wixii kale waxa waa shirar duceed aan ku qaadan doonaa waa idin salaamayaa.